nay oo aan isla qaadanay annaga oo Yurub, America iyo Africa intaba joogna iyo Cabdullaah ee Cabdinuur yar ku galay jigjiga ku tagay oo wada hadal Ethiopia waxaan ugu aansanay wixii shalay aan qori ku raadinaynay Soomaalidu waxa kuma maadaa talada gurfaysad kaliya garantii hadba gees xulisa geed lala tagaa Soomaalidu waxa kuma maadaa talada gurfaysad kaliya garantii hadba gees xulisa geed lala tagaa Cabdinuur tala aanu anagu isla qaadanay oo isla qaada dhignay wada hadalkii inuu sii socdo biidnillaahi kariimna midad dhalo go'aan aanu isla qaadanay buu ku galay sida aan rajaynaynana horey buu usii soconhayaa halna waan ka cudur daarinayaa dadweynaha meesha fadhiya waxaan rabnaa inaynu nabad abuurno aan nabad dhalinno dhallinyaradeennina wixii maqanaa nabad ugu baaqno kelmadda ah ubo walaalayaalow kelmaddaas nin soo socday ama aan la hadlaynay oo aan leenahay aynu hawshan tadaabtay hawl qaldan baynu ku jignay ka tanaasul aanu ku leenahay yaa kelmadda markuu maqrib boodaya inaan booga dhayno oo xagashooyinkii horeen isku dhignay aan dhayno yaanu rabnaa booga dhaya samayno marka waxaad yeeshaan anigu sida adii aragtaan waa iga dhab keligayna miihi barnaamij ballaadhan baan wadnaa inaad barnaamijkan nagu taageertaan baan rabnaa calankii Ethiopia iyo dastuurkii Ethiopia aanu qaadanay dhexdiisaanan ku wada hadlaynaa dhankaadaasana sida aanu dhigay baa iga dhab ah waanad aragtaan waxaan baaq u dirayaa madaxdii oo wanaala faa'iido dambaysay baaq baan u dirayaa dadweynaha shacabka ee gudihii jira ee dalkan nala jooga isagana baaq baan u dirayaa haddii aan hadalka isu dheereeyana raalliga baaqaan dirayaa muxuu yahay baaqaan dirayaa waxaa weeye madaxda oo wanaala faa'iido inta naga dambaysa war wixii shalay aynu wadnay hadduu meel gaari waayey oo wixii aynu fikraddii aynu isla qabnay ay shaqayn lahaa oo ayna midho ku keenaynin inaynu dowladda Ethiopia si nabadgelyo ah waxaynu kaga raadsanno yaanu rabnaa in nabadda ku soo biira yaanu dadweynahan baaqaan dirayaa wuxuu yahay in dadweynaha baaqaan dirayaa wuxuu yahay inay taageeraan nabadda baaqa maxaan ku dhahnaaye wadahadalka Ethiopia Cabdinuur Cabdullaahi Faarax uu wado ay xoojiyaan ilaa midhihiisa ay garab istaagaan xoog siiyaan taasaan dadweynahan u dirayaa walaalayaal mar labaad aynu boogadhayo samayno dhallinyaradeenna iyo dadkeenna sidii ay maaragtay uga soo bixi lahaayeen wixii hawl awal ay ku jireen boogadhayo intaan samayno sinna aan u naseexayno hadal wanaagsan aynu kaga soo helgelinno xalay anoo G4 dhinac dhul ku hayaa Cabdinuur yar isoo wacay oo ii sheegay iyo laba wiil oo inala jooga waxa weeye Faray iyo ninka la yiraahdo Cabdirasaaq online ku wada jira Cabdinuur yar weliba faarga inaan tagaan helin maanta meesha gudoomiyaha ka ahaan jiraan oo nolol gudoomiyaha uga ahaabay waxaan dhalinyarada gudoomiyaha u ahaa inaan shir u qabto inaan wax u sheego iyagaana ay codsado ii yeedhay old bangeliye markii shirkan la sheegay oo wanaag leh nabii oo sheegay markii aan tanaa hadda loo sheego shaabaddi aanu lahayn oo ahayd dhinaca waxa kaga qoran waa tu dhinaca kalena wanaag leh baa ku qoran kolkii ninku uu fikirkiisa intuu bedelo u yahay walaalayaal sidani ma qumani aynu sidan yeelno hadii laga diidan oo dhaqaaqo awl bil ninkaasi oo nalaf ma ahayn bay hadda idan oranayaan kulka suuq oo baxraan walaal ma dhaxay Allah ma xarifay heliyeegii maxamed siraad dollar oo halkan maray maxamed siraad dollar iyo ninka la yiraahdo maxamed umar ismaan oo halkan isla jooga dhaartii isugu yimideen ninkii odayaasha qaarkood intuu uruuriyay isugu yeeray yiri maanta wada joogaani wala hadliya anigu waa ee faarga uga soo kixitimay gudoomiyaha faarga ninkii u ahaabaanahay marka waxaad yeeshaan hadalku waa ku badiyay raalliin iga ahaada
نبدنا إنه كوالا شقينه إن شاء الله وحان تلها يا حد الآن نبدنا شركة بلارة إن أنا سوكوني ما أبغى كوكا بلارة إن أنا سوكوني